السلام عليكم صاحبي الكل جيمبا ملك استواد نجلا صحتان هل كان هو جرا تي في قد بدأ الحل جاني كدا وندون تان ورك نوح كمدا دولة فدرال كي سوماليو دجسي قرشاي كو جهي سوحي صد مامل ككون فرقل بيد السوماليا يدو سيدة بنا ولاسا فان معارض كا كسو هرجي دمدح وين اللفتا جرين شركة قلها ودا تشريق قران كي ودحي يمدحدا دولة السوماليا يكو مامل قبلاد يدا او سي رسمي او غفر مي مغالادا مقدشو اي فيلا الصومالي او فافاهين كبحيسي وحيابها ديرادا نقصار ايو شركاني محا كجرا ورارك الشيغ ايا ان مدحوينها بونت لان سعيد داني وكور استاقي مغالادا بوصاصو ان اي تكتوح اللباند الهان عمر الهان عمر قول دي دو كهذا شيارن كاسي اي فافاهين تي سبوين ويدين سو قدبين دونا حكومتا مدحوين موسى بيحي عبدي او شاعكا قاد داي انا صدح دا حسب قران اي قعيد او الدني اي كل ميابا او كان ما داي وقت اي حسب النمو امرانا سو سارتاي اي كورانا يالانا يان لبدا قولا اي بارلمان کا سومالي او كفر مي مغانا دا مقدشو اي دو لغد دو دا اي ارمح حاساسيا قدو بدا اي وحي كلا اي سو كورنا اي دا وندون تان ها ديان لها وود لحرا لكا نغدين ديار گروبا صاحي بيال isku soo laabashaha boon marka la daawadayaal halkani waa Gra TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan aynu ku bilownay sida hor u dhicii baa daawateen dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dejisay qorshe istaraatiiji ah way ku wajahayso xiisada xilligan ee ka aloosan koonfur galbeed Soomaaliya iyadoo si dadban ula safan dhinacyada mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi lafta gareen way doonayaan in uu qabto doorashada madaxtooyada madaxtooyada Soomaaliya ayaa qorsheysay in la baajiyo wada kasto oo dhiig uu ku daadan karo mar kale magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed mas'uuliyiinta ugu sarreysa dawladda Soomaaliya ayaa kulamo ay ka yeesheen saacadihii u dambeeyay xiisada ka soo cusboonaatay Koonfur Galbeed waxay isla qaateen istaraatiijiyad ay ku wajahayaan khilaafkaasi isla markaana looga hor imaanayo tallaabooyinka awood sheegashada ah ee madaxweyne lafta gareen oo dhamaaday muddo xileedkii dastuuriga ahaa ee lagu soo doortay madaxtooyada Soomaaliya ayaa si aad ah kaga soo horjeeda halka sano ee muddo kordhinta ee uu diyaarsaday madaxweynaha maamulkaasi lafta gareen oo ku ekaa muddo xileedkiisa dastuuriga ah 19kii bishani waxaana ay doonaysaa in Koonfur Galbeed laga qabto dawladda Soomaaliya doorashada madaxtooyada lana soo doorto madaxweynaha cusub ee maamulkaasi inkastoo madaxda qaranku ay ka ilaalinayaan afkooda inay si cad ugu sheegaan madaxweyne lafta gareen inuu dhammaaday muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa loona baahan yahay in la qabto doorashada madaxtooyada ee Koonfur Galbeed haddana waxay si dadban u bireetaarayaan dhinacyada mucaaradka ee xilligani sida adag kaga soo horjeeda lafta gareen kuwaasi oo ah murashaxiin doonaya madaxtooyada magaalada Baydhabo dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa kulamo gaar ah la yeelanayay saacadihii u dambeeyay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed gaar ahaan kuwii u dhowaa madaxweynaha maamulkaasi lafta gareen ee isagu gacantiisa kula yimid xilligii la dooranayay baarlamaanka 12-aad ee dalka Aadan Madobe ayaa dalbaday in lafta gareen laga dhaadhiciyo inuu xakameeyo xiisada magaalada Baydhabo mar kalena uusan amrin xabada ka dhacda magaaladaasi si la mid ah qaabkii dhacay jimcihii aynu ka soo gudubnay oo la laayay dhalinyaro eena ku sugnaa guriga wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Fargeeti oo ka mid ah murashaxiinta u taagan madaxtooyada Koonfur Galbeed Sheikh Aadan Madobe oo dhawaan booqday magaalada Baydhabo lana kulmay madaxweyne lafta gareen ayaa ilaamiyay shir la isku keenayo dhinacyada ku dirirsan siyaasadda maamulkaasi balse waxa uu ka carooday in gacanka hadalkii uu sameeyay madaxweynaha maamulkaasi maalinimadii Jimcaha ee aynu ka soo gudubnay
حقت وحي الشيء إسا إن هذا المدوبي يلفت جرام أي سيك لفقادين كديب مركي حيصدو أي قعنك هذا الجارتي يدو لشيقي إن مقدشة وكوران كل حمر لها لفت جرام يشيق هذا المدوبي كاسي أو فشل مي كدي مركي هذا المدوبي كعروضي تلابضو قاضي مدحوينها مامو الكاسي مدح توينا الجمهورية الصومالية يا موجسي إن أي دمع سنتهاي إن السيدي شريف حسن لوغو قصبو قرشها أي دجيين مسؤولين تا دولة دا فدرال كي الصومالية سيدة قدوميها بارلمان كمدح وينها يريز الوزرها أي آها إن السيدي شريف حسن الشيق آدم مدح وينه هرأي كوفرق البيد لوغو قصبي لبدي كنتمان يسيدي دي إنو كرسيقة كدقو كالين لوغو قصبو مدح وين اللفتة غرين iyadoo adeegsanaysa dhaqaale iyo tabakale oo ay ku taageerayso mucaaradka sidoo kale meesha kama marna in fila Soomaaliya ay shakhsi gaar ah la doonayso madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed si ay ugu shaqeysato muddadeeda xilhaynta looguna adeegsado dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee xilligani ka socda dalka oo ka cagajiiday lafta gareen qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed ee ku dhow lafta gareen ayaa la soo wariyay in lacag loo ballan qaaday si ay isku cazilaan sidaasi awgeedna beesha caalamka loo tuso lafta gareen cadaadisna loogu saaro xilka inuu ka dago qalalaasan ugu san abuurin inkastoo dhowr iyo afartankii saacadood ee u dambeysay wax rabshadihi aysan ka dhicin magaalada Baydhabo haddana xogaha ayaa tabinaya إن ماليشيات كا غلاها بدبادادا كونفور غالبيد يو عيدان دا عدوها وزير كورفافين تا كونفور غالبيد إيس عزيلي إلياس علي نور أي بابو الكوودان مغالادا بايدابو إي حارون تا كوميلغار كا هيا كونفور غالبيد لنا عاكلين عيدا مادا نباسوغي دا كونفور غالبيد أي عسبتال كا بايدابو كالاب بحاي دا وعاني لشيغي إنو كاميداها دادكي جمعيه إنو صور دافنين لغو ويراني غوري وزير كي هوري إي مالية دا فرغيتي لمن وغا سببتا كينتاي إن داو عانين كاسي اي عسبتال كا وغا دبتا غان عيدان كدا عادا وا مدحوينها مامول كا كونفور غالبيد لفتا غرين وا تهاي شبكة دوران كا إغراء تيفي ايا توسي نوغا ديا حنايسان شركة غلاها ودا تشيغا غران اي اود حيي دولة دا فدرال كا دولة دا قبل ايديا دا ايا قبل كا برادر ايا سي رسمي وغا فرماي حارونتا مدحتو يدا غران كا kaasi oo looga hadlayo arrimo xasaasiya qoraalka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in shirkani oo ah kii afraad ee golaha wada tashiga qaranka uu gudoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana ay ka qayb galayaan raisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre raisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda Saalax Jaamac madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubaland Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Badoobe Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Lafta Gareen Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Galmudug Ahmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Hirshabeelle Cali Guudla Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale madaxtooyada qaranku waxay sheegtay in shirkani ka furmay magaalada Muqdisho ay madaxdu ku darsooyaan nidaam garsooro federaal ah iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed arrinkani oo qayb ka ah dhameystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii madasha qaran ee saddexaad laguna soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho 12ka bishii September sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in madaxdu ay iska xogureysan doonaan xaaladda amniga dalka gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda inta badan gobollada Soomaaliya sida Hiiraan iyo Shabeellooyinka shirka golaha wada tashiga qaran ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah waxaana sidoo kale lagu soo qaadi doonaa arrimo ay ka mid yihiin qaybsiga qeyraadka iyo gurmadka abaaraha ee ka socda dalka dood kale ayaa hadda taagan taasi oo la xiriirta muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada dalka oo hadda si laba kacleysay maadaama Baydhabo uu ka dhacay dagaal ka dhashay muddo kororsiga lafta gareen waxaana la filayaa in ay madaxdu ka hadlaan arrintaasi tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxda maamul goboleedyada intooda badan ay samaysteen muddo kororsi lana daba maray dastuurkii u yaalay maamulada ay xukumayaan iyadoo mid waliba uu kororsaday hal sano sida Koonfur Galbeed Galmudug iyo Jubaland
halka madaxweynaha Puntland Ciidani uu bakahan weyn yahay intaasii doonayna in uu laba sano sii joogo madaxtooyada isagoo ku andacoonaya in Puntland laga hirgelinayo doorashooyin qof iyo cod arintaasii ayay doonaysaa madaxtooyada qaranku in ay burburiso waqtigani iyadoo hadda ee fafaalaha uu ka bilowday koonfur galbeed si cadna looga soo horjeestay in hal sano oo dambe uu sii joogo madaxtooyada maamulkaasi madaxweyne lafta gareen oo ka mid ah madaxda ka qayb galaysa shirkani. Haddii lafta gareen uu xagsan waayo kursiga isla markaana ay dhacdo in laga hirgeliyo koonfur galbeed doorashada madaxtooyada iyadoo laga gudbayo muddo kororsiga lafta gareen, taasi waxay si weyn u damqi doontaa een Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor oo xukuma galmudug iyo Axmed Madoobaha Boqorka ka ah Jubbaland, kuwaasi oo iyaguna baarlamaanka ka meel mareeyay hal sano oo muddo kororsiya islamarkaana loogeyn meel ay haysato. Haddiise lafta gareen uu ku guulaysto inuu halkaasi sana sii joogo madaxtooyada kadibna la qabto doorashooyinka koonfur galbeed, taasi waxay fududaynaysaa in si la mid ah Qoorqoor iyo Axmed Madoobana ay sii joogi doonaan halka sane ee baarlamaanka u meel mariyay. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa sidoo kale diiradda saari doona inta badanna ku falanqayn doona shirkooda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee guulaha istaraatiijiga laga gaaray dhowrkii bilood ee u dambeysay iyo sida ay kaga cagajiidayaan dagaalkaasi qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo weli deegaanadooda ay ku baaranayso kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana ururka Al-Qaacidada ah ee Al-Shabaab. Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa marxalad dagaal oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu sii dheer xaalado siyaasadeed oo kacsan iyo sidoo kale abaaro baahsan oo ka jira qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. waa tahay Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Xildhibaan Adilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa been abuur ku tilmaamtay war la faafiyey oo ahaa in laga hor istaagay socdaal ay ku tegi lahayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland. Wararka la faafiyey oo qaarkood ay qortay warbaahinta maxalliga ah ayaa tibaaxayay in madaxweynaha Puntland Ciidani uu is-hor istaag ku sameeyey socdaal ay Ilhaan Cumar oo tagtay deegaanada Puntland ku gaari lahayd magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, maadaama Ciidani aanay isku fiicnayn waxgaradka iyo dadka degan magaalada Boosaaso xilligani siyaasad ahaan. Xildhibaan Adilhaan Cumar ayaa sheegtay in waxba kama jiraan ay yihiin wararka ku saabsan in laga hor istaagay socdaal ay ku tegi lahayd magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland gobolka Bari. Ilhaan Cumar waxay tiri, waxba kama jiraan, waan xiiseynayay inaan Boosaaso tago ee waqtiga ayaa aad igu yaraaday, waanan rajaynayaa in marka dambe ee aan soo laabto aan Boosaaso gaaro, ayay u sheegtay warbaahinta Ilhaan Cumar oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ilhaan Cumar oo socdaalkeedii ugu horreeyay tan iyo markii loo doortay xildhibaan Maraykanka ku tagtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland uu deegaan ahaan ay ka soo jeedo, ayaa wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Dani uu amar ku bixiyey in Ilhaan Cumar aysan tegin magaalada Boosaaso si aanay ula kulmin siyaasiyiin iyo madax dhaqameed uu jani khilaaf kala dhexeeyo oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidani ayaa ka soo horjeeday inay Ilhaan Cumar ay wadaxaajood la yeelato mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo odayaal dhaqameedka oo siyaasad ahaan aysan isku fiicnayn muddooyinkii dambe madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani. Ilhaan Cumar ayaa safarkeeda ugu soo gudubtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana la filayaa inay la kulanto mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kala hadli doonto arrimo quseeya xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya iyo sidoo kale horumarinta danaha waddanka Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ah gabar muslima oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, waxay ka tirsan tahay baarlamaanka dowladda Maraykanka iyadoo laga soo doorto gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay Minneapolis. Waa hagaaga saaxiibayaal, xisbiyada qaran ee Soomaaliland ayuu ka dhammaaday waqtigii loogu talagalay inay ahaadaan xisbiyada tartami kara ee Soomaaliland, iyagoo hadda dib ula tartamaya ururada kale ee siyaasadda. Sharciyada saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ayaa ku eega maantay oo bishu ay tahay 26-ka Diseembar,
2020 iyo 2 iyadoo gudiga diwaan gelinta ururada iyo asxaabta siyaasadu ay sidaasi ku dhawaaqday gudiga diwaan gelinta ururada siyaasada ayaa saddexda xisbi ee wadane u ciliyay kulmiye ku wargeliyay inay fuliyaan dhammaan waajibaadka sharci ee ka dhalanaya dhamaadka liisimadooda sidoo kale waxa uu muran ka taagan yahay qaabka ay noqonayaan marka uu mudaxiladku ka dhamaado saddexda xisbi qaran een sida inay noqonayaan ururo siyaasadeed ama inay si ahaanayaan xisbiyadooda laakiin ay ka qayb galayaan tartanka isreebka ee lagu soo saarayo saddexda xisbi kale iyadoo waqtigani uu dhamaaday xilligi lagu talagalay saddexda xisbi siyaasadeed ee Soomaaliland haddana xisbiyada mucaaradka ayaa ku doodaya in aysan galeynin doorashada ee ururada siyaasada iyadoo aan la qabannin doorashada madaxweynaha Soomaaliland oo ka soo horreysay tan ururada siyaasada maadaama mudaxiladka Muuse Biixi uu ku ekaa 13ka bisha November ay ku soo gudubnay khilaaf adag oo ku aadan qadiyadaasi ayaana waqtigan ka taagan Soomaaliland kaasi uu la xiriira doorashada ururada siyaasada iyo tan madaxweynaha midaas oo horeynaysa waxana mucaaradku ay ku andacoonayaan oo kaliya in ay aqoonsan yihiin 9kii bilood ee gudiga doorashooyinku ay farsamahaanta ugu darsadeen kuna sheegeen inay ku qaban karaan doorashooyinka madaxtooyada hase ahaatee Muuse Biixi oo doonaya inuu meesha ka saaro labada xisbi mucaarad ee u ciliya wadani ayaa u xusul duubaya in la soo hormariyo doorashada ururada siyaasada maadaama uu haatan baqdi weyn ka qabo nimka u sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee wadani ahna gudoomiyihii hore ee xisbigaasi ciro loo saadaalinayo inuu noqon karo madaxweynaha soo aadan ee Soomaaliland hagaag magaalada Muqdisho hadii aynu dib ugu laabannana waxaa ka furmay shirka labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyadoo laga arrinsanayo arrimo xasaasi ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan wada jira kule xarunta Fille Hargeysa ee magaalada Muqdisho kulanka ka furmay halkaasi waxaa si wadajir ah u gudoominaya gudoomiyasha labada aqal iyadoo ajenduhu yahay aqrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda 2023 kulanka way shir gudoominayaan Sheikh Aadan Maxamed Nuur iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa warbixin hor u dhaca golaha la siiyay waxaana lagu sheegay in miisaaniyadda ay sanadkani diirada saarayso arrimaha bulshada amniga iyo ciidamada intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka ayaa gudagalay dooda ku aadan miisaaniyadda 2023 iyagoo sidoo kale su'aal weydiinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cilmi Maxamed Nuur oo isaguna goobjooga kulanka wadajirka ah ee u socda labada gole ee baarlamaanka dowladda sidoo kale gudiga maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu dejiyay qorshaha miisaaniyadda 2023 sida uu sheegay xildhibaan Cabdul Qadir oo u hadlayay gudigaasi miisaaniyadda waxa ka muuqata in wax loo kordhiyay awoodaha sare sida madaxtooyada laakiin baarlamaanka ma garanayo sababta aan wax loogu jareynin arrintaasi iyadana waa in wasaaradda maaliyadda ay dib u eegto ayuu yiri xildhibaan Maxamed Xasan Garane dooda ku aadan miisaaniyadda dowladda ee 2023 ayaa socon doonta ilaa inta ay xildhibaanada go'aan uga gaarayaan inay ansixiyaan ama ay dib u dhigaan miisaaniyadda baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban labada aqal ayaa la soo marsiinayaa shuruucda kala duwan ee ay soo gudbiyaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya si loo helo isla xisaabtan dhab ah oo ku aadan hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida ayaa intaasi nooga dhan nabad iyo warsan.